بسم الله الرحمن الرحيم إلى أي صوم كي عبادة رمضان تاعي صوم أي عبادة هاي ما يعرف إلى أي مسلمين تقول حين تيجي ورد كنا الله حريستو إن أنا هاي نقدر بنا حريستو وحن قلب كي ودب بيجي شيخ المس لحد قلب وقاعد كي ودب بيجي بالحوشين يا ما تدل كين إلى هاي المهدي لما تي نرد بكرة عيدي وارد عيدي aadi aad baan u nabad qabnaa roobkina way noqdo abaare wanaaga jabeena ilaahay baa ku mahadnaa oo ugu shukrinaynaa qodobka labaad ee xajiga waxa weeye maanta adduunka waxa ka socda qodobkii ugu dambeeyay ee sheekhu sheegay waa rasmi waanta adduunka dagaal ka socda waxaanu ka socdaa intii ugu badeed ee uu ka soo bix jiray qoonta daruuriga adduunka gaar ahaan bariga dhexe ee carabta iyo dowladaha islaamka oo badan iyo afrikada inuu ku noolahay badankeedu meelaha ay ka soo iibsan jireen qabadiga iyo daqiiqda ayuu dagaaladu ka socdaa adduunka oo dhan wuxuu ka warwarayaa bilaha soo socda sannada soo socda inuu yaraado quuta daruuri iibaho la helaaba sidaa darteed waxay nagu waajiba qof waliba wuxuu hayo inuu xanaaneeyo ku hadduu xoolo hayo waa u dhaqaaleeya hadduu bacimtar yahay waa u dhaqaaleeya hadduu xooggiisa hayo xooggiisa waa u dhaqaaleeya uu ka faa'iidaa hadday caafimaad tahay caafimaadka waa inuu dhowraa u dhaqaaleeya hadaan caafimaadka jaad iyo balaayo iyo balood ku disho khasaarad keentay wixii uu hayay hantee waa u dhaqaaleeya aanu noqonay muslim meel ku daadiyaan la garan dabeetana waa in loo diyaar garoba shaqtacab inaynu isku filaano waxaan soo saarno ilaahay waa ina siiyey xoolo dhul la beero roob bad macdan intaba way reerahay wixii maanta dadkeenu baahi uga qabo ee dowladaha islaynaya wixii ay yareeyaan inaga la waado aynu ugu baktina waa macasnimo taasaan xoojinayaa oo in loo shaqo taga ah waxaan ku soo gabagabanayaa ilaahay dembigeena ha dhaafo kii waalidkeena ha dhaafo dal iyo dad iyo dunyaba allah inoo barakeeyo ilaahay muwaafaqood iyo tawfiiq wanaagsan hayna siiyo inagoo mid ah oo qalbigeenu wanaagsan yahay insha allah ayuu ilaahay hantagina ayuu baraynaa ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb gashay gurmadkii taakulaynta suuqa waaheen kii duceeyey kii wanaag faray kii wax ku taray kii u orday kii tacsiyadeeyey kii u calaacalay dhammaantood baa ugu hadaqaynaa midnimo iyo adeeg baynu ka qaaday maanta dadkeenni waxbaynu taray lacag ka badan 8 milyan ee dheeraad oo lacagta maraykanka ayaanu siinay dadkeenni waa dhexdeenna waxaan isu soo ururnay wax adduunkeena taray waa yaryahay haddaynu isu tagnaa intaa ayaan ka badan oonu qaban karnaa tallaabada wanaagsan ee midnimada ah ee aynu ku maamulna way ka yaaban yihiin dowladii waaweynaseen wax maamulay inshuurana siiyo kambaryaal waxbixiye iyo waxa caqligeenna intii o dhanba soo koobay qaadhaankeennii isutageennii waxaynu nimid adduunkana ururnay laba baynu u qaybinay waxna waxaynu dadka aynu siinan xoolgooyo uga dhigno inta badan aanu ku talagalnay inaynu dib ugu dhisna suuqii iyo kuwa kaleba aynu ku soo iibsanno qalab debdebin oo dambe dalka oo dhan oo cashar loo noqoto hawshaana waa lagu jiraa intay ka shaqaysayna waa ku gowadeena ilaahay ajra ka siiyo wasalaamu calaykum waraxmatullah.